رحمة الله وبركاته. وحا هاي إدى الشغالها ما هدنق هورتا آيانو هاينا كاركا قونسيو هدان يرشرحو و كلمة في عمبان كوانو كيم كبوغا أي سو سارتي هاي الشغالو بادي سوع وانا كلمة صح كوة بادي سوع إنو كسوعو دادك انتو دا كالي كاركا قونسيو شغالا هاي الدولد وامد لو باهنا و بريبا لسوغيي waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadkii ka soo shaqeeyay sameynta kaarkaasi oo kaarkii hore waxay ahaayeen 1 sano iyo 2 sano iyo kaarkan waxaan filayaa inuu 5 sano yahay ayaan u maleynayaa marka qofka shaqaalihi internationally waa inuu had iyo jeer jeebadiisa ku haysta inagu dhaqan waxaan leenahay Soomaalideenu kaarka inta layna siinay guriga kaga nimaadno maaha qofku shil buu gali kara waxba dhici kara een meel xasaas iyo muhiim ah ayuu gali karaa la weydiin kara qofku markuu soo shaqo tagay qofka shaqaali waxa waajib ku ah inuu kaarkiisa jeebada sare ku haysto taasi ayaan u fiican gaar ahaan qoloyinkeena warbaahinta munaasabad fiican ayay noo tahay had iyo jeer wariyasheena ama saxafiyinteena kaarka ayaa de la weydiiyo markay meel tagayaan ama shir jira id la galayo waa inoo muhiim inay ilaashana kaarkaasi waxaan u mahadnaqayaa madaxda warfaafinta iyo madaxda wasaaradda hay'adda shaqaalaha dawladda ee ka soo wada shaqeeyay ee shaqaalahana guul ay maanta u tahay inay kaarkaasi qaataan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh